salaan kaaga timiday weheli shab miya taqaana hoggaamiyaha electroniska ee magaaladaada jawhar ya kalehe wa weheli shab wuxuu kugu bishaareynayaa inuu yimiday dalabkii la wada sugeeyay ee electroniska gaar ahaan mobilada kala soo xiriir nambarka kaaga muuqda shaashada weheli shab waxaa kugu diyaara shaqaale loo carbiyey soo dhaweynta iyo farxadgelinta macaamiisha wuxuu miiska kuu soo saarayaa dalabkaagii oon hagar lahayn waxaa yimiday moobiilada samsung galaxy-ga nuucii u dambeeyey waxaan meesha ka maqnaynaysnaa iphone-ada waxaa hadda si toosa u daldalanaya macaamiisha adeegii cusbaa ee yimiday ha moogaanin oo ha ka maqnaanin weheliya shab waa wehelkaaga dhabta ah markay noqoto moobiil taya leh oo qiimo leh haddii moobiilkaaga ay kaaga jirta cillad yaroo fudud shaashaddu kaa jaban tahay ama baytarigu kaa xumaaday fadlan la soo xidhiir weheliya shob isaga ayaa arrinkaas kaa caawinaya weheliya shob magaaladaada hadda waa magaaladaada jawhar